iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay soo taraysay abaar baahsan oo ku dhuftay guud ahaan deegaanada Soomaaliland ayaa waxa maanta baaq abaareed u diray dhammaanba bulshada caalamka meel kasto ay joogaan salaadintii wax garadka kala duwan ee gobolka awdalku waasi oo bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato samafalka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliland waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee deegaanada galbeedka Soomaaliland halkan maanta shirkan jaraay u fadhino sheekee waxaanu ugu baaqanaa Ilaahay ka sugu dhammaan dadka muxsiniinta ee imigaba la baxa ee imigaba dadka wax tara abaartii meel xun bay marasaa raxmaadkii weli nooma tihin meelaha tobaneeye cishaa ka hadhay halkii aan uga baranay Ilaahay inuu gacantiisa inoo fidiyo welise ma hayno dadkiina xoolihii waa laga tagay maanta dadkiiba looga baqayaa inay leedaan waxaan soo jeedinayna oo xukuumadda aan u soo jeedinayna in xaalad degdeg ah la geliyay dalka intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka awdal ayaa waxay yidhaahdeen wax kastuu Ilaahay keenaba Ilaahay baan ku shukriyaa baaq iyagu maanta ku fududba waxaan leenahay fadhiga ha laga ko abaartu heerka ay maraysaa waa heer xoolihii dhammaadeen dadkiina dhibasho ku dhow yahay meelaha galbeed nahay salaadintii galbeed iyo cuqaashii wadanka haddaan nahay aad baan leenahay dadaalka dowladdu ay ku jirto ha kordhiso waxa weeyaan waxbayaan laga gaabin docdiyo dibadda haddaan ka dadaalno badbaado dad waxbaa iman naxariista ilaahayga aan barino wasalaamu calaykum. Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirkaasi jiray soo gabagabeeyay afhayeenka guud ee hoggaanka dhaqanka deegaanada galbeedka Soomaaliland Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal ayaa waxa uu sheegay. Maanta halkan waxaanu isugu nimidnay inaanu baaq ama qaylardhaan ka dirno oon kala hadlayno runtii ummadda muxsiniinta Ilaahay waxsiiyey iyo xukuumadda iyo hay-adaha lokalkii caalamigaba waxa maantaan waxa hubaala runtii maanta Soomaali meel joogtaba abaar haysta inay yihiin mid aan weligeed dhicin oo aan taariikhda intii aan jirnay aan runtii aan dhicin waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaashii salaadiintii ma garanaysaa ay gobolada galbeedka abaaraha ka socda maanta jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolada bariga laga bilaabo bariga hargeysa saaxil dadmadeed togdheer cirgaabo caynabo sool iyo xaysim waxa weeye runtii waxay dhaaftay adduunye way dhaaftay dadkiibaa maanta sida meelaha ay ku xiraysan yihiin iyo halka ay joogaan hadda ummadooda arkaysaa waxaan ku baaqaynaa marka dhammaan qof meesha doona baa joogaane in gurmad degdeg oo lixaad leh ummadda walaalaheena ee abaaruhu ku habsadeen ee wixii adduun ayeen ay baxeen dadkiina maanta ay ku xigaan waxaanu ku baaqaynaa inaanu waxa weeye in dadkaan dhow gurmadaan u baaqaynaa. Si kastaba haatee abaarahani ayaa waxay saameeyeen dad iyo duunyaba wixii deganaa guud ahaanba deegaanada Soomaaliland. Wa Cabdillaahi Daahir, Waas TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.